waxaa dadku ku cabsaysay hadday maraykanka hadday amisom hadday baxdo waa u dhammaateen. Su-aalaha lagu weydiin karaa maraykanka soo ma naga bixin December sanadkii hore, soo ciraaqka ma bixin, sababtan u cabsiinaysa maxay tahay? Waa su-aal actually muhiim ah, waana waxyaabaha dee halkan aan hadda u fadhino. Runtii dee Afghanistan uun tusaale ahaan aan usoo qaadanaynaa mooye. Su-aasha maanta aan u fadhino halkan waxay tahay dalkan fadhigaan hadda meesha aan fadhino, cidda sababtay in aan aaminsannahay inaan amni nahay? Dabcan marka laga soo tago weerarka gaadmada oo shabaabada hoteelkan uu soo weerari karo, laakiin magaaladan amniga ay ku joogto oo asalka ah waa amni go-aanadeeda laga soo gaaray Addis Ababa iyo New York oo noogula keenay nimanka hadda loo yaqaano AMISOM. Marka nimankaas dabcan dee waa niman la biilo, go-aanadooda meelo kale laga keeno, laakiin waxa loo yaqaano monopoly of violence, cidda hadda maanta haddii gacanta laysula tago ugu gacan weyn oo lagu kala cabsado waa nimankaas. Intii hadda 10 sano ugu dambeysana shabaab magaalooyinka dalka hadda oo koonfurta Soomaaliya intii ay qabteen waa intii iyagu ay qabteen, dabcan way wada haysteen, in badan ay ka qabteen. Intii ay qabteen hal magaalo oo dowladda Soomaaliyeed ay kala wareegtay ilaa hadda ma jirto. Haddii ay dhacdayna magaalooyinka ay ka baxeen 10 sano oo soo dhaafay, dhowr magaalo ay ka baxeen, haddii ay dhacdayna gidigood shabaaba ku noqday oo hadda ka taliya ama dib looga bixiyey. Marka tusaale cad waxaa ah cidda oo annaga iyo shabaab nagu kala dhex jirta waa AMISOM. Waxma laga bedeli karaa, jawaabta waa haa. Iraq for example tusaale usoo qaatay, Iraq xaaladoodii dowladnimo ayay wax ka bedeleen markii nimankii Daacish ahaa ay dalka sida shabaab oo kale uga wada qaatay. Dowladdii Iraq isla iyadii ayaa dhexdeeda reforms u sameysay, iyadii ay saxday, dadkii Iraaqiyiinta ayaa u midoobay in ay nimankii Daacish ahaa meel iska saaraan. Dabcan mar walba taageero ajnabi ah way iska jirtaa, laakiin taageerada ajnabiga waxay macno samaysaa markii aad adigu hawsha badankeed qabsato. Tusaalaha marka annaga iyo Afghanistan fashilka haddana dul yaalla waxay tahay hawsha xaggeenna ayaana weli wax ka qabsoomin. Dependency-gaas inta annagu aan wax ka bedelaynana daqiiqadii oo taageeradaas bannaanka ay naga tagto, sawiradii isbuucii la soo dhaafay ayaan wada filanaynaa.